بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. مدن مدحوين مدن يا الله ككل وحي دبان نظر لوضع أقل كالصعوبة شعب وينها تيرد بضان بهذا ورباه انت ذاتك اسكسود دبر هذا الشغادان وعنكو سلام سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام أنيقا صعبك إيو إن الله إنت أدي ليهين نكا إسكالا وحسن الشيخ محمود واي نكا مودان أساق واي hoggaankii ni shalay midka soo socda oo hadduu nool yahay wax qaban karo wax noo qaban kara asaga waay dhalinyaradiina ani warkayga badi maa halahaasaan idiin sheegaa xildhibaanadiinna waxaan ka codsahaa xildhibaanadiinna waayo kulligiin codkooda inayna khasaarin madaxweynaha aad u timideen ood jeceshiin ay siiyaan ooyo noo naqin dhibaatada aan soo marnay. Aniga laba sano iyo 13 bilood beledkaana ku cayirahay ilmahayga meel dhan way joogaan waxaan u tagi waaye waxa waaye waa dhintay waa baxsaday laaluu shawqaatay waa cabsaday waa cararay halahasaan diidaaye anigu ma aha ninka wax hagaayay oo wax wanaajihaayay. Waxaan rabay meehaad hadda joogtiin aad soo gaartiin haddii laydiin celiyo mihi shala la joogay tala faryihiinna waa ka baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.